cid laabanaysa ma jirto cid kastaba waxay aadaysa hormarkay aadaysa lagu talaabsaday sharaftina waxay ku jirtaa inaa madaxweynaha garabkiina istaagteen social inuu istaago xilka inuu kugu wareejiyo si la mid hadaba asoo waa ansixiyay inuu guuleysanay madaxweyn aad iyo aad ma soo dhaweynaynaa annagu haddaan nahay dad shacabka ah oo caasimadda ku nool wax weyn baa noo muuqda waana rajaynaynaa inta dhiman in la dhammaystiro madaxweynahana guulihii uu ballan qaaday ka mid tahay in dastuurka la dhammaystiro cid marka ka hor imaan karta ama diidaysa u malaymaa inay jiraan hadday jiraanna waa dad macnaha dana gaara leh laakiin annagu haddaan dadka caasimadda ku nool nahay nacaaw fiican baa dareemaynaa waana rajaynaynaa inta dhiman madaxweyne u dhammaystiro ballanqaadkiisa ka mid ahayd dalkana isbeddel fiican baa socda aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa madaxweynuhu waa inuu talada shacabka ku soo celiyo ballantay ahayd wuuna ku soo celiyey boqolkiiba boqol waa taageersana waana soo dhaweynaynaa wallaahi ra'yigiisu ka hadlay laakiin qof tuulo u laabanaya ma jirto dadku waa sax tuulo waa laga wada yimid caasimaddiina waa laisugu yimid marka isbeddel fiicanaa la socdo cid laabanaysa ma jirto cid kastaba waxay aadaysaa horumarkay aadaysaa lagu tallaabsaday marka waa laabanaynaa iyo xaggay tahay iyo fulaan iyo ma jirto asaga laftirkiisa waagii wuxuu ballan qaaday inuu macnaha tasuurka dhammaystirayo waana isla tasuurka waxa la dhammaystiray mid cusub oo madaxweynuhu keliis keensada maaha guddiyaa loo saaray guddigii baa keenay bulshadii raydka ka qayb gashay shacabka annagu inaan codayno ninka noo diidan ma aqbali karnaba hawshiisaba wallaahi wax kacaya ma jiraan hadday toonka beri waa qasab in xoogaha dadku ay wax sheegsheegayaan laakiin way dhammaanaysaa runtaan la isugu tegayaa ninka maanta madaxweynaha sharafta lahoo xasan sheekh maxamuud oo keenay dastuurka in la dhammaystiro oo aniga aan raba inaan dadka soo doorto aniga shaksiyan markaas ka hadlayo deegaana ka soo jeedaa waxaan rabaa inaan aniga aan doorasho qofi cooda ka qaybgalo dadka aniga aan doorto oo rabitaankii aa ku keensado ninka markay ii diidan o dhahay rabitaankaada wax ku keeni maysid run ahaantii ma taageeri doono laakiin isaga dastuurkan hadda waa in la dhammaystiro waa taageersanahay wallahi waxaan leeyahay madaxweyneyaasha hore waxaan leeyahay markaad khudbaynayseen waxyaalaha ku khudbaydeen waxaa ka mid ahaa inaad dastuurka dhammaystiraysiin waa isla dastuurkii wax laga hadlayaana marka xasanaa dhammaystiray anuma dhammaystirin cid ka yeelaysa ma leh loo hoggaansamo sharaftiinuna waxay ku jirtaa inaa madaxweynaha garabkiina istaagteen social inuu istaago oo xilka inuu kugu wareejiyey si la mid haddaba asagoo waa ansixiyey inuu guulaysanaya madaxweyne aduu soo baxaysaa madaxweyne waa inaad taageertaa horumarka socdana taageertaa ciidamada amniga iyo sida hawsha u socotana taageertaa intaasaan ku gabagabaynaynaya shacabka soomaaliyeedna waa inay garab istaagaan madaxweynahooda.